jaaliyadda reer Soomaaliland ee waddanka Sweden ayaa waxa ay kulan wada casheyn ah ku yeesheen magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, waxana ay hambalyo u direen maayirka magaalada berbera Cabdishakuur Ciidin oo ay ku ammaaneen waxqabadka muuqda ee uu ku sameeyey degmadaasi. Waxana ka mid ahaa hadalladoodii: بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي قوة ياسين سليمان روبلة. وحان كم بدا هاي قربة شوكتا رير سودان رير سومال لان او حالك وحان نسيقون نمردان يرو رير سومال لان او انو قد تلقى اللي حفلة دان ان انو حنباليو يبقى دينو قدرنو قدوميها قبل كبربرا اما ما يركا ديك مدى بربرا عبد شاكور محمد حسن عدن ان قضب كوباد وحن كأذر دارنا إنا ان لن يراهان ان لان هين حسبي حساب السياسة دا ان لان قبيل هين ان لان قبل هين ان لان هيدا دسكو عركتيا او اسكو مبدأ او اهمسن سومال لان درنا مدى يوه مضح دا رئيس سومال لان ادى انو عرقنا وحقابت كودة سنة كان ان شوقنا مانتا ان لابكون يلا باتنا waxaanu sida runtii eegnay intaas imika dalkii in Soomaaliland wax qabadku intaa uu socda oo lama oran karo wax lama qaban laakiin markaanu eegnay dhinaca maayirada waxaanu isla garanay inuu maayirka degmada Berbera yahay mid nin mudan in la hambalyeeyo loogu duceeyo waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto intaad qabatay iyo in ka badan baa laga sugayaa bismillaahirrahmaanirrahiim anigu sida yaasiin sheegay halkan habaliyo waxaan uga dirayaa maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin magaalada Berbera anigu nuree Berbera baan ahay Berbera ka yimidba laakiin qurbajoog hore isweyn dhan baan ahay magaalada Berbera wax fiican oo badan buu ka qabtay dadka reer Soomaaliland oo na wada arkaan dadkuna ay reer Soomaaliland qurbaha joogo dhana ay doonayaan magaalada imika inay wada dhistaan qurbajoog ay ilaan dalka dhisay oo waxaa hargeysay burcayo ceergaabyo meel kasta ka dhisan dadka qurbajoog waa dhisay marka waxaan ku hambalyeynaynaa sida quruxda badan leh ee magaaladu wax uga qabtay wadooyinka waxbarashada dhirbeerida Berbera to be green Berbera to be clean awalan ilaahay baa mahad leh marka xigtana marti sharafta qiimaha qadarinta badan ee kasoo qayb gashay munaasabadda aynu ku xusayno walaalkeen maayirka Berbera Cabdishakuur Ciidin Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin inuu isugu yimannay xaqiiqatan siday walaalahay igu horreeyay ka dhawaajiyeen xisbi ma nihin qabiilna ma nihin deegaan gaara ma nihin waxaanu nahay jaaliyadda reer Soomaaliland gaar ahaan Stockholm waxaan Cabdishakuur Ciidinna maanta keenay inaan anagu halka ugu hambalyeyno waa waxqabadkiisaanu kula socno shaashadda Cabdishakuur Ciidin magaalada uu meeyarka ka yahay dalku marka la galayo waxaa laga galaa bad iyo berri iyo cir Cabdishakuur waa wuxuu joogaa albaabkii badda jamhuuriyadda Soomaaliland qurux badan buu usoo kordhiyey ay ku soo dhiiran karaan maraakiibta caalamiga ugu marsooyinka horumar badan buu ka qabtay bilicda magaalada waxaan hadalka ku soo koobayaa fariintan maanta halka u joognaa waxay tahay waa fariin qiraal muwaadinimaan maayir qirayno magaalo kaliyata dhalinyaradaas oo dhan waxay isla qirsan yihiin ama shacabiga reer Soomaaliland guud ahaan si aynu ka warqabno waxay isla qirsan yihiin in uu yahay maayirka maayirada ee Soomaaliland ugu waxqabadka fiican leh anagu maayirka Cabdishakuur aqoon ma lihin laakiin waxa maanta bartan na keentay in aanu maxay ahayd toolay u bogaadino dardar gelino maxay ahayd toolay uu bartaa ka sii wada hawsha halkan ka hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan oo ummadda uu hayo maayirka Berbera Cabdishakuur marka halkan waxaan isku nimaa hambalyo inaan u hambalyeyno waana fariin ku socota nin walbo oo xil u haya ummadda nin walba wuxuu qabto waxaad ogaataa dad baa jiro xumaantaada iyo wanaag iyo samaantaada oo qoraayo annaga waxaan ka mid nahay dadkaas oo aad ogeen idinka laakiin nin walba wuxuu qabto waa la ogyahay waa lala socdaa marka nin walba ummadda xil u haya ogow inay jidad kula xisaabta maayo marka Cabdishakuur waxaan leeyahay hambalyo يوسف عبد الله دغحتور تلفزيون كعالمي جاه بلش تي في ستوكهولم